tifiga caalamiga ee Somali News ayaa maanta waxa uu booqday Dancan Medical Center oo ku yaala caasimadda magaalada Hargeysa gaar ahaan fooqa weyn ee Tahabshiil ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa waxaanu tifigu wax ka weydiiyay Dr. Yusuf Suleiman Sancaad oo markaasii khabiir BHR Kasita Internal Medicine iyo sidoo kale Cardiologyga waxaanu tifiga uga waramay Dr. Yusuf Suleiman Sancaad isagoo markaasii ka warbixinaya waxyaabaha kala duwan ee markaasii ay bulshada u fidiyaan dhanka caafimaadka ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa iyo qofkii diga siiyay xaruntan Sancaad Medical Center ee xaruntani waxay idin qaban doontaa ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaban doontaa inay ka daweyso cudurada oo ku jirta ku dhaca gaar ahaan cudurkan Soomaalida aad iyo aad ugu wareertay ee ah gastriga qof walba lagu sheegayo runtii waa ah takhasuskaygii aan muddo dheer waddanka Ruushka ku soo bartay ilaa biyashiina aan ku soo sameeyey waxaan ogaaday in baahi badan loo qabo cudurkaas sidii dadka looga daaweyn lahaa waxyaabaha igu dhaliyay xanuunta furan waxaan arkay in kaniinada caloosha ee loo isticmaalo gastriga ay yihiin kaniinada ugu socodka badan ee farmasi kasta laga qaato runtii loogumana tirigelin kaniinadaas in dhakhtar qoro mooyaane in qofka iska qaato waxa ayna leeyihiin cillado badan oo ay ku keeni karaan qofka markuu iskala qabsado sidaa awgeed waxaan gartay inaan xaruntan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay magaranaysa gaar ahaan Hargeysa oo aan centerkan ka furay in ay yimaadaan meeshaan aanu talooyin fiican ka siino xaruntani cudurka kaliya ma daaweynayso waxay daaweynaysaa dhammaan cudurada internal medicine-ka gastroenterology-ga waa service specialist-ka gaarka ah ee aan si gaara dadka oo talabixin guud uga siinayo iyo mid khaas oo qof kasta marka waxaan rajeynayaa insha allah inaad ka heli doontaan xaruntan service wanaagsan iyo soo dhoweyn waxaan idin leeyahayna welcome mar kasta diyaar baan idin nahay aniga iyo shaqaalahaygu dhammaantiin Zanca Medical Center ayaa xafiiskiisi ugu horeeyay ka bilaabay magaalada Hargeysa isagoo markaasii hawlihiisa shaqo ay u furmeen Khalid Yusuf Xasan Khalid Fantastic Television ka caalamiga Somali News magaalada Hargeysa